Hotel lagu magacaabo Arre Edeg ayaa laga daafuray gudaha magaalada Hargeysa. Daafurka hotelkaasi wax ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xukuumadda, madaxda asxaabta qaranka, ganacsato iyo dadweyne kale oo lagu soo marti qaaday daafurka hotelkaasi. Ugu horreyn madasha lagu ibafuray hotelka Arre Edeg waxaa ka hadlay maamulka hotelka oo ka warbixiyay hotelka. Fikirkan in la aasaaso hudhaalkan waxay ku timid gudoomiyaha shirkadda Rashid Ibrahim Ciise, taasoo shuruud adag nooga dhigay in la maalgeliyo hotel la tartama kuwa caalamka si Soomaaliland ula jaan qaado geeska Afrika, guud ahaan caalamka intiisa kale. Magacan hotelka oo la yidhaahdo Arre Edeg Hotel waxaa bixiyey abwaankeenni caanka ahaa oo madasha ku sugan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee soo ajiibtay codsigayagii inay nagala soo qayb galaan xafladda furitaanka aynu ugu anqalayno hudheelkan casriga Arre Edeg. Hudheelkii maanta wuu inoo furan yahay, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland macmiilkii aan inta badan sugayey ee raagsanayay in mar uun la furo hudheelka. Hudheelka caawa wuu idin furan yahay. Hudheelka waxaanu qornay 9 qof oo Soomaaliland ah, hal qof oon anigu qoroon garanaya ma jiro. Ninkaa ajnabiga ah ee halkan ka hadlayay ayaan ku yidhi war xifadooda iyo waxay garanayaan ku qor. Caawa guriga lacagtaa gashay 6,800,000 wey baalka Soomaaliland maanu dhisa cid anfacayo qofun baana koobshaan ka cabay wax ka soo baxayaana la garanaya. Laakiin martida meel aynu ku dejino iyo shaqo abuur iyo quruxii waddanka geestooda madasha waxayna ka hadlay siyaasiyiin, ganacsato iyo abwaano si isku mid ah u soo dhaweeyey maalgashiga ballaadhan ee ay sameeyeen maamulka hotelka Arre Edeg. Casatadana u leh oo muujinaysa waxqabadka ama waxa ay ku soo kordhiyeen ganacsatadu jamhuuriyadda, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qarankana war weyn baad gashateen sidaa uu sheegay Rashiid. Waxa weeyaan maanta kharash iyo dhaqaale badan buu halkan geliyey. Halkan milgaha iga furan oo keliya waxa weeye inaan u duceeyo Rashiid iyo inta kale kala shaqaysay maalgelintan ay sameeyeen ballaadhan, tacabka ay geliyeen dalkooda iyo maalka ay u quureen. Aad baan ugu bogaadinayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilme Ibrahim Ciise hudheelkan ay sameeyeen in Ilaahay u barakeeyo, aad iyo aad wax looga mahadnaqo. Intii maalgelintaa samaysay intii iga horreysay baan ku raacsanahay. Waa munaasabad qaali inuu isugu nimid dad reer Soomaalilana, shaqsi reer Soomaalilana oo maalkiisii xoolihiisii xalaash ahaa u shaqaystay ku maalgeliyey Soomaaliland. Ilaahay ha u barakeeyo. Lacag badan buu geliyey, wuxuu sameeyey wax aynu ku faani karno ummadda Soomaaliland oo dhan ku faani karto, kagana dayan karo. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay meel khayr qabto uga dhigo oo wax khayr badan uga soo kordho oo uu isaguna ninkii xadhow lagu daydo uu noqdo. Beeb Ilaahay dhigay baad maro, alxayaad bay noqonaysaa halkay ka bilaabato. Arre Edeg waxa weeyaan dalkan Ilaahay lagu beeray dunida korkeeda kawnkan weyn, taasuu koobsaday magacani Ilaahay. Hadalka waxa dhankooda isku dabamaray madaxda asxaabta qaranka oo soo dhaweeyey kuna ammaanay maamulka Arre Edeg hirgelinta hotelkaasi. U duceeyey ejigu reysa ugu ducaysay baa Rashiid Ibraahim Ciise ugu ducaynayaa. Waxaa Ilaahay ka barayaa inuu Ilaahay maalgashiga badan uu sameeyey awlanaqiisa uu siiyo. Tan maanta waa iyo farxado. Waxaa la igu yidhi abtiyaasha way guureen Nigeria tageen bay Ilaahayno. Alxamdulilah hadday arrinta been ubadi waxaan islaadna hadday iska tagadaadayabajaad Nigeria tegeyn Ilaahay mahad weyn. Haddaan gabi maanta aan gabi ganaha gabi baan tiri lahaye gabayadaan aqoon moog. Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa munaasabad asteynaysa oo tilmaamaysa degenaasheenna, nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna intaba. Rashiid Ibraahim Ciise Durdur oo maalgelintan aad ka u ballaaran sameeyey oo horay hantida intan leeg waa marka ugu horreysa waa geesinimo 6,800,000 7 milyan oo dhowdhow. Ninka intuu ku fakaray iyo dhoobay iyo dhagax baan isa saaraya.
بريغا كسر نقانا سنة على قرانين هرتو واقي سنين عادي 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 وانا اكسن عادي عادي مبوغا بليانينا وقدام بين وحال كاسي كادلي كحيقين كمدحوينا السمال لان وحانو يلاهي وقبري مامل كوتالكا انو هدال كون نقضو ميد براكيسن بيما هبادان عرق ايدك عردان كروا وطال لچان قاديا عالم كا انتي سكالي وحانو مهندقينا ولالكين عمو قويسكا رشيد يا قويس كيسا مالغرينتا انتان لاغ دالكا اخوري قروح انتان لاغ كسو كردية عاسمت دي جمهورية سومالان آدي آد بارو مهندقينا وقونا حمليننا وقونا دعيننا إلهي وقدقو قوة براكيسان ووحي قلي إلهي سي مارت خير قبو كسو عشو